السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود الأخيار تي شرفت لما لك استجوبتين كسو دو هذا ما انت موضوع صب ما انتو بحن كهدلونا حلبدو اي حلبدو فائدوين كي لذا هاي حلبدو واميرو لو استعمالو سيدي حواش كعمل وحاسوق القو قضا ايضو ميرو ميرا اه او لقل جيلي او كالر كيدو جالو اه ميلاها اوغو بدن او حلبدو لغو بيرو وحاكمت اه انديا ودماد عربتا iyo qoyga Afrika. Nafaqooyinka xulbada ku jirto. Xulbadu nafaqooyin badan ee leedahay waxaa ka mid ah vitamin C, vitamin A, vitamin B oo dhowr nooc u kala baxo. B1, B2, B3, B6 iyo B9. Sidoo kale waxaa ku jirto macdanta sida potassium ka ah, magnesium ka ah, folic acid iyo badiso. Xulbadu waxa ku jirto waxyaalo qufaca oo qalajiyo oo sambabaha furo. Xulbadu waxa ka buuxdo fiber ama buunsho oo caloosha u fiican in ay socodsiiso. Markaad xulbadu biyo ku radisid, biyihii dhan bay cabaysaa way fidaysaa. Sidaas oo kale markay caloosha gasho, buunshada xulbadu ku jirto way fidaysaa taas oo saacidaysa in ay caloosha socoto. Faa'iidooyinka xulbada ku jirto. 1. Xulbadu sokorta ay hoos u dejisaa siiba nooca 2 ama type 2 diabeteska. Xulbadu waxay ku sameysaa xakameyn. Sidoo kale xulbadu waxay kor u kicisaa hormoonka la yiraahdo insulin oo kaasoo ku shaqo leh in dhiiga sokortu ka sifeeyo. Sidoo kale buunshada xulbada ku jirto waxay qasbaysaa dheefshiidku in si dhaqsi u raashinka u shiidin oo dhowr saacadood qaato si sokor badan hal mar dhiiga ugu soo fakanin. 2. Xulbadu waa xanuun baabi'iyo oo xanuunka caadada haweenka ku dhaco buu yareeyaa. Waxaad samayn kartaa 3 beri. Kugu horeyso caadadu in aad 3 jeer cabtid xulbadu. Sidoo kale waxay yareysaa lablabada iyo madax xanuunka. 3. Xulbadu waxay kala jartaa qufaca oo feera xanuunka leh. Oo waxaa ku jiro waxyaalo oo qalajiyo qufaca iyo balqamka oo sambabaha xiro. 4. Xulbadu waxay ka hortagtaa wadna xanuunka oo waxay yareysaa kolesteroolka ama dufanta iyo baruurta oo tubooyinka dhiiga xiri karto. 5. Xulbadu waxaa ku badan potassiumka kaasoo qayb weyn ka qaato in uu dejiyo dhiigkarku. 6. Xulbadu infekshanka jirku bay daaweysaa. Xulbadu waxaa ka buuxo wax la yiraahdo antioxidant. Antioxidant waxay la dagaalamaan jeermisyada iyo caabuqa oo dhiiga ku dhasho. 7. Caanaha hooyada nuujisaa ee badisaa xulbadu. Xulbadu waxaa lagu yaqaanaa inay nafaqo badan ku jirto. Waxaa kaloo la ogaaday in xulbadu ee badiso caanaha hooyada xilligay nuujinayso. Badanaa waxaa lagula taliyaa hooyooyinka in 2 sitimaan ugu horeyso dhalmada kadib si joogti ah in ay u cabaan xulbadu si ay u badiso caanaha. 8. Xulbadu waxay u fiican tahay laabjeexu, calool fuur iyo sidoo kale caloosha oo soconaynin way jilcisaa. 9. Xulbadu waa lagu naaxaa ama waa lagu cayilaa waayo appetite-kee furtaa. Qofka si fiican buu u qaadanayaa raashinkiisu. Caruurtaada haday cuntadooda daciif tahay, waxaad ugu dari kartaa xulbad raashinka si ay appetite-kooda u furto. 10. Waxaa la rajaynayaa in xulbadu ay ka hortagto kansarku, laakiin weli daraasooyin badan
aan socdo boqolkiiba boqol ma la soo xaqiijinin daraasooyinkaas, laakiin waxaan la ogaaday haddii xulbadu ay infection-ka jirku ay la dagaalanto, kansarkana wuxuu ka imaadaa infection-nada badan oo jirka ku dhaca oo la daaweynin. Marka waa xaqiiqa in xulbadu kansarku ka hortagto, because mar walba waxay la dagaalantaa infection-ka jirku ku dhasho. Su'aasha hadda waxaan u imaanay, xulbadu yaa qaadan karin oo halis u soo jiidi kartaa? Kow, qofka dhiigbax qabo oo daawooyinka dhiigbaxa joojiya qaato halis bay ku tahay in uu xulbada qaato, waayo xulbadu waxay samaysaa dhiiggaroor wax la yiraahdo. Labo, daawada sokorta nooca koowaad oo cirbada ah laysku duro haddaad qaadatid, fadlan xulbad ha qaadanin. Daawadu sokorta oo cirbadu ah, haddii xulbo ku sii dartid, sokortaadu dhiigga hoos bay u dhacaysaa, tabardarro iyo waxaad dareemaysaa wareer. Xulbadu ma kuu fiicno. Saddex, haweenku xaamiladu ah ma loo ogola in ay xulbad qaadato siiba bilooyinka ugu horeyso, waayo xulbadu waxaa loo yaqaanaa in ay foosha fududeyso, laakiinse haddaa bisha sagaalaad aad gashay, waad qaadan kartaa xulbadu si ay foosha kugu dedejiso. Su'aasha hadda waxaa ah, qiyaas ahaan intee qaadan karaa maalin kasto oo joogti ah? Xulbadu qiyaasteedu waxay ku xiran tahay qofka da'diisu, rag miyaa mise dumar waaye, xaaladiisa caafimaad oo guud, laakiin waxaa lagu heshiiyey in ilaa 5 gram maalintii waa qaadan kartaa haddii aad rabtid inaad sokorta ku xakamaysid ama inaad maxayna dhiigkarka aad isugu daaweysid. Ilaa 5 gram waa qaadan kartaa maalintii. Haddii ayadoo budo ah aad qaadanaysid, xoogaa yar baa raashinka ku dari kartaa xilliga raashinka la karinaayo. Xulbadu badanaa waxaa lagu eedeeyaa in ay shiirka jirku beddesho. Haddaa saas isku aragtid, waxaad samayn kartaa inaad qiyaasta qaadanaysid aad yareysid, ama ayadoo budo ah in aad raashinka xilligii la karinaayo aad ku dartid. Sidaad haddaad samaysid, urka xulbada iyo qaraarkeedu xoogaa ma dareemaysid, waayo raashinka lagu kariyey. Intaas maanta mawduucaan meeshaasaa ku xira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.